warsaxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka ucud oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee bulsho TV ayaa lagu yidhi sidan: guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka ucud jeneraal Faysal Cali Waraabe, isagoo tixraacaya qodobka 22-aad farqadiisa kuwaad ee xeerka xisbiga ucud, sidoo kalena la tashanaya guddida fulinta ee xisbiga ucud, isla markaana arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan. Waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 2-da bisha 1-aad 2022, xul cusub u magacaabay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse Dalab inuu ahaado xogeeye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga ucud. Sidaa awgeed, waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ucud inay u fududeeyaan hawshaasi loo igmaday si hufan ay ula shaqeeyaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.